عبادتها دي ما تحقيقين كرتي. لا إله إلا الله كلمة التوحيد ما تحقيقين كرتي. حتى بقى ولقد أدركت المرأة المسلمة الأولى تبني السحابيات كاها حلقي نبي عليه الصلاة والسلام شوقي ووحوا إمارة السحابيات في تابعين كذب. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى درسي لي ها شخصية المرأة المسلمة قوانا مسلمة ده هي صفات كذا وحين كل حشر نولي بابكي اها المرأة المسلمة مع ربها وحين عاو شرحينا قلب آد أدر وهو حقيقة آد ياد مهيموة قلب كاس وقلب كعصر يلا بعثنات بين مرينة وكمل بابك المرأة المسلمة مع ربها وإلى قلب كاسي تعمل وحي سميني ساقرد مسلمة على نصرة دين الله دين إلهي أقر قارسة دين إلهي أي غير وقرد مسلمة إن أقر قارسة سيلي أقر قارسة مركة إيو يو كوبا يا نيسا أيو حقيقة آدي آدي أولي ري مؤلفكو ما رأيسي أدلة أوكياني طاب كان مركا وتقلنا قنايا انتي سببا السيرة سيرة دانا حقيقة حديث خصوة أرواطي وإسرابدين مركا حوضاء علمدو ويسكت الساهلان وما أتكيان سيرة دا. ما داما أي تهي أرين حوضاء ليقع دانا إيو ترغيب إيو حوية ما رأيسي ليستعليسين إيو والله قد يعني. لكن الحمد لله حديثة ان وذكير الدون انت لبنان وبخاري مسلم يوحوي حديثة الصحيحة حتى وقال مسلم ادعى ايه ننك مسلم كعب سيد الله وغرب انه ننك مسلم كعب دينك سهو درقاره ودينك الهي وقرقاره نفتي سنة وقرقاره دفك مجتمعنا وقرقاره أهل كيسي يدد كيسي ولنو كتر بيه أيا جمد مسلمة دانا لغربة وحيا لها آدي آد من أجل الأعمال وأعماش أبونا أكسن وإلهي اللي يقول له أدنا وحاكم له دينة إلهي اللي يقر قاري هذا هو. فإن المرأة المسلمة الصادقة الواعية هذه دينها كمد مسلمة دا وردنت كشيه جيسة ودينة دا قرانة جيسة هذه النبي عليه الصلاة والسلام قرن إيسا كما قابل إيسا إن أي دين تغلاه أقر قابته ويصابت وحيه وحي أرنتان كحقيق إيسا وتحقيق أتهي غاية يضميد الله إنه أبو ري وما خلقت الجنة والإنس إلا ليعبدون أيو يريرهي وحكلم أمع أمور الجنة والإنس كذا إلا أن يعبدان مني إلهي لفكر اللي ما عابده كرا إلا إن دين لقو عابده ميه وطريقة اللي مره عبادة إلهي ودينك دينتي مركا هدية دين وقرقارا أختي في الله وآذن برشبابي إيا كلاقن كاقي إيا وحاوية أهي منتي آذن إن عوالبا وقرب إستاقن إبادة هذه ما تحقيقين كتي. لا إله إلا الله كلمة التوحيد لما تحقيقين كريم حضبا ولقد أدركت المرأة المسلمة الأولى تبني السحابيات كاها حلقي نبي عليه الصلاة والسلام شوقي ووحوا إمارة السحابيات في التابعين كذب بيئنا وحي آدي آدي وبادين وأركن إليك أرنتاني أرن لغم مارمان
haddaba waxaan doonaynaa bal inaan soo qaadanno oo aynu sheegno qayb ka mida gabdhihii muslimaadka ahaa oo ilaahay rasuulka rumeeyey, sidii ay diinta ugu gargaareen oo ay u garab istaageen nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday ugu dadaaleen oo dhibaatadii ay ugu dulqaateen, siday hijradii iyo meelihii la marayay iyo dhibaatadii oo dhan ay ugu sabreen. Bal wanaagga noocaasa waxaan rabnaa marka gabdhahan aan akhrin doono sheekadooda iyo qisaskooda ay soo mareen iyo dhibaatada ay la kulmeen, waxaan doonaynaa aayadaan u akhriyayno iyo sababtaan u akhriyayno ma aha in la iska dhegaysto keliya, laakiin waxaan ka doonaynaa gabar walba oo muslimada markay ogaato gabdhihii lamid ahaa heerka ay ka gaareen dacwada iyo diinta iyo say ugu dadaalayeen, inayabina dadaasho marka oo calaaqala wax kale haddii ay sameyn weydo horta bal inay nafteeda iyo ilmaheeda badbaadiso, khaasatan waxa weeye inay ilmaheeda aada iyo aada ugu dadaasho siday u badbaadin lahayd. Haddaba taariikhda taariikhulislaam kutubu siyar waxa ay aada iyo aada u qoreen mucarikhiintu gabdhihii faraha badnaa oo waxa weeye saxaabiyaadka ahaa oo dhibaatada badan kala kulmay xilligii diinta islaamku bilowga ahay say u sabreen iyo wanaagii ay sameeyeen. Bal waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa marka qeyb ka mid a mawda keeni karno oo culimmada kutub dhan bay ka qoreen, qofkii doonaya marka inuu aada iyo aada u muraajiceeyo wuxuu u noqonayaa kutubta laga qoray oo aada iyo aada looga hadlay sida maaragtay kitaabka ibni xajar al-isaaba oo saxaabada dhan kaga hadlay ama Tabaqaat ibni Sacad ama waxa weye kutubu taariikh oo dhan kutubu siyar ayaa aada iyo aada looga helayaa, sayr aclaam nubala kutubtaas oo dhan ayaa aada iyo aada loogu soo wada naqliyey. Laakiin qeyb ka mid a ayaynu soo qaadaynaa sida mualifkuba inkasta oo aada u dheereeyey. Waxaan uga hormaraynaa gabadhii cajiibka ahayd oo aada iyo aada wanaagga faraha badan samaysay, Asma binti Cumays. Asma binti Cumays radia allahu canha waa xaaskii Jacfar ibn abi Talib. Rag badan baa isaga dambeeyey markuu u wareysay Jacfar ibn abi Talib aqbe. Abubakar baa markii dambe guursaday, Cali ibn abi Talib baa uga dambeeyey. Waxa weeye gabar aada iyo aada u cajiib bay ahayd. Hadda ka horna bay baan ka sheegnay arrimaheeda. Asma binti Cumays Jacfar ibn abi Talib radia allahu canha ayaa markaa qabay, waxay u degdegtay islaamka gabdhihii ugu horreeyey oo islaamka islaamay bay ahayd maca zawjiha ninkeeda la islaamtay Jacfar ibn abi Talib oo nabigeena adeerki waa raggii ugu horreeyey oo islaamay, waa khabiibu saxaaba waa ninkii maalintii waxa weeye ardu xabasha markii meel hijrooday saxaabada khabiibka u noqday oo waxa weeye maaragtay difaacay raggii waxa weeye Najaashiga u tegey. Ninkeeda ayaa la hijrootay oo waxay la hijrootay markii maka lagu dhibay oo dhibaatooyin badan ay la kulmeen, dadkii ugu horreeyey oo hijrooday bay ka mid ahayd oo u hijrooday ardu xabasha. Ardu xabasha marka loo soo hijroonayana waxaa la marayay dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan oo aada iyo aada u adag baa la marayay, ma ahayn sahal iyo waxa weeye dadkeenaan maanta diyaaradaha ku tegaya ama waxa weeye baabuurta qaadanaya ma ahayn, dhul saxaaraa la lugeynayay, dhibaato badan baa la marayay, dhibtaasoo dhan bay u sabraysay oo waxa weeye ay ninkeeda la hijrootay oo raacday ilaa Ardilxabasha, ilaa ay Ardilxabasha, Ardilxabasha saa maqashaan waa dhulkaan hadda maanta Itoobiya loo yaqaan iyo Soomaaliya eriya dhibaa la isku oran jiray Ardilxabasha. Weliba mucarikhiintu waxay qorayaan meeshii Najaashigu uu joogay oo u ahayd maaragtay badda ay kasoo degeen ee doonta ku yimaadeen. Qaar baa mucarikhiinta waxay leeyihin inay ahayd Zeylac, meeshaan hadda Soomaaliya ka mid a oo dekada Zeylac inay ahayd. Marka Ardilxabasha ereydan oo dhan baa la isku oran jiray, ma jirin waxaan maanta loo kala yaqaano.
haddaba marka ilaa intaasoo dhan dhibaatadaas ayay soo martay. waxaa dhacday marka intaasoo dhan ilaahay darti iyada u samaynaysa oo taxamulaysa dhibaatada noocaas. markii dambe oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday madiine, ayay haddana dib usoo noqdeen oo mar labaad haddana safar aada iyo aada tacaba soo mareen. waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid a ayaa cumar ibn khadaab radiallahu canhu la kaftamay. cumar ibn khadaab baa la kaftamay, wuxuu ku yidhi marka yaa xabashiya, ay waa kaftaydii ma aha inuu ama caayaya ama wax ka sheegayo, laakiin uu la kaftamaya wuxuu yidhi yaa xabashiya, ay gabadhii xabashida ahay ma aha asalkeeda inay ahayd, laakiin wuxuu ka wadaa dadkii xabashiya tagay baad ka mid ahay. kaasu wuxuu yidhi sabaqnaakum, waxaanu idinka hormarnay bilhijra hijradi, in macnaha annagaa idinka hor hijreenayo, waan idinka soo hormarnayo annagaa muhaajiriintii noqonay ugu horreysay. qaalat markaasa waxay tiri iila camri adhaar wey laqad sadaqta, bay tii run baad sheegtay, kuntum maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la joogteen. markaasuu yubcimu jaa'iakum, kiina gaasaysan buu wax siinayay oo kiina jaahilkaabuu wax barayay, annaguna waxaanu joognay bay tiri wa kunnaa albucadaa, kuwo aada iyo aada u fog oo dhul fog jooga oo waxa weeye dhibaatoo dhan haysa baanu ahayn. wallaahi bay tiri inaanan joogaynin ilaa aan nebiga u tago oo waxa aad tiri kalaamkaaga aan nebiga u sheego, waayo waxay diidaysay oo ka carootayda see adiga oo halkaa u hijrooday oo ilaahay darti u hijrooday see lagu oran karaa hijradii baa laydinka hormaray. waayo dadkii ardul xabasha u hijrooday muhaajiriintii ugu horreysay oo islaamka hijrooday bay ahaayeen. nebiga u timid oo arrintiiba u sheegtay. markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bal lakum hijratani, idinku waxaaba leedihiin laba hijro, hijrat lxabasha ayaad leedihiin, uma haajartum, haddana waad soo haajirteen, bacda dalika ilay, haddana anaad iisoo haajirteen. marka idinku laba hijraaba leedihiin oo arrintiinu waaba ka duwan taada waxa weye maaragtay dadka kale, iyaguna hal hijray leeyihiin. ibni sacad ayaa ku warinaya fi dabaqaat, waana xadiis saxiixa sida sheekh albani raxmat ullahi calayhi uu ku saxiixinayo fi fiqhi siira. haddaba marka gabadhaasi waxay ahayd gabdhihii ugu horreysay oo aada iyo aada ugu dadaalay diinta islaamka, dhulkeedii iyo dadkeedii iyo waxa weeye ehelkeedii intay ka tagtay oo ka dhaqaaqday ayay ilaahay darti u haajirtay. haddaba gabad walba oo muslimada, bal gabadhaa iyo iyada miisaan ha saarto, gabar kula miday ahayd, ilmay haysatay, zawj bay lahayd, dhibaatada noocaasay maraysay, ilaahay darti bay u lugaynaysay, intaasoo dhan waxay u soconaysay inay diinteeda badbaadiso, bal intaad maanta gabar walba naftaada fiirisid, markaad ilmahaagii iyo waxa weeye awlaadaadii aad waxa weeye badbaadin kareeday oo biri aad waxa weeye intaad adigu dhumisid oo aad daraahim ka dooratid aad hadday odhanaysid biri ilmihiga iga xumaaday, bal gabadhaas iyo adigu heerka aad kala joogtaan naftaada miisaan saar, ukhta almuslima, oo waxa weeye bal fiiri arrinta noocaasa. waxaa ku tusaysa markay gabadhaasi inay ilaahay darti waxaanoo dhan ka ahayd, kaftanka yar bay diiday xataa oo lagula kaftamay oo cumar uu kula kaftamay inuu hijrada uga hormaray ilaa inta nebigii u tagtay, uu nebigii markaa caddeeyey inay fadli aada iyo aada u fara badan leeyihiin dadkii ardul xabasha u hijrooday. haddaba markaa way badan yihiin. waxaa kaloo ka mid ah fi baycati alcaqaba, baycati alcaqaba allatii tamat siran, waxa weye waa markii maka la joogay oo waxa weye nimankii ansaarta ahaa ay nebiga waxa weye beecada kula gelayeen,
waxa weeye mawsim alxaj oo ay kula gelayeen beecadii iyo ballanta inuu haddii uu soo haajiro madiino yimaado ay waxa weeye naftooda iyo maalkoodaba ku furanayaan oy difaacayaan. Hanayn ayay dhacday baa waayo quraysh baa laga baqayay, beecadaas iyo ballantaasi hanayn bay ahayd. Hanayn barkii baa waxaa laysugu tegayey ee nebigu kula ballamay nimankii ansaarta ahaa waxa weye mawsim alxaj, meeshu xajka mina iyo halkaa waxa weye buur meel cidlaha kula ballama oo mugdiya, nebigeena halkaasi ugu yimi. Iyagiina intay nin usoo baxeen ayay halkaa yimaadeen. Beecada xilligaa dhacaysay oo waxa weye beecadu